subax wanaagsan daawadayaal halkan waa boggeena youtube-ka ee xogaha wararka fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub subscribe saar gambaleelkana sii furo si warbixinada deg dega aan idiin soo gelinno halkan aad uga mid noqoto daawadayaasha ku xiran oo alaaba ka dhegaystaan daawadayaal muuqaalkan warbixinada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a gudoomiyaha gobolka banaadir oo amarro soo saaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka soomaaliya xaliima yerey oo weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya sidoo kale daawadayaal waxa aad maqli doontaan wasiirka wasaaradda maaliyadda puntland mudane xasan shire abgaal oo golaha wakiilada ee maamulkaasi horgeeyey miisaaniyadda 2020-ka qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkani ku daawan doontaan aanu ku horeynee daawadayaal guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka soomaaliya xaliima ismaaciil xaliima yerey ayaa weerar afka waxay ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya oo ay ku sheegtay inay caqabad ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah xaliima yerey ayaa sheegtay in madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya ay ka soo horjoosteen in xisbi siyaasadeedyada dalka soomaaliya ay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada si aysan u dhicin doorasho qof iyo coda xaliima yerey ayaa waxa ay sheegtay in sababta ay madaxda maamul goboleedyada u doonaynin in ay dhacdo doorasho dadku codaynayaan ay tahay in iyaga ay soo xulaan xildhibaanada cusub madaxweynaha wuxuu rabaa in marka la gaaro doorashada uu dhaho reer hebelkaasi ha la iga keeno balse waxa ay iloobeen in markii berri uu baarlamaanka weyn tago uusan aqoon ballanta oo uu uga baxayo ayay tiri xaliima yerey xaliima yerey ayaa sidoo kale sheegtay in iyadu aysan siyaasad dan ka lahayn ama aysan rajo ka lahayn mar ay la hadlaysay madaxda hadda dalka soomaaliya ka taliyaan ayay tiri dowladdeenna waxaan ka sugaynaa in ay xisbigii keento haddii ay doorasho rabto dowlad goboleedyadii waa diideen in xafiisyadii laga furo maxay u diidayaan bal sharcigaana dhaha xafiis hala furo doorasho hala sameeyo maxay u diidayaan midii sheegaa waxay u diidayaan ana waxaa waaye siyaasad ma rabi xildhibaan ma raadsanaayo wasiir ma raadsanaayo hadda kabacdi benshinaa bagelayaa gabdhahaan waxbaraa meelaan fariisanaa ma fahamta waa idiin sheegaa waxay u diidaan waxay rabaan xildhibaanka inay ayaga soo qoreen shacbiga inuu doorto ma rabaan intaasay u diidayaan la fahma madaxweynaha wuxuu rabaa reer hebel kaasa laga keeno reer hebel kaasa laga keeno reer hebel kaasa laga keeno laakiin kuma quusanayan berri markuu baarlamaanka weyn tago ma yaqaano ayaga kuwii ay soo xuleen hadda ma yaqaanaan waxay rabaanay sameeyaan lacagay dhiibteen waxay rabaanay sameeyaan dowlad goboleed saasay u diidayaan dowladdeennaana waxaan ka sugaynaa inay xisbigii keento hadday doorasho rabto wayaalatii taasi waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa shaaca ka qaaday in lagu dhawaaqi doono xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda ugu sarreysa ee haatan haysa talada dalka soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya oo ka hadlayay magaalada muqdisho ayaa sheegay inuu soo socdo xisbiga weyn ee madaxda dowladda kaasi oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka soomaaliya waxa uu sheegay in dhallinyarada soomaaliyeed looga baahan yahay inay iska iloobaan wixii horey u dhacay laakiin ay ka fikiraan waxa soo socdo ee doorashooyinka iyo mustaqbalka soomaaliya isaga oo ku hadlayay magaca xukuumadda soomaaliya ayuu sheegay in dowladda soomaaliya ay diyaar u tahay qabsoomidda doorasho loo dhan yahay taasi oo dalka ka dhacdo sannadda 2020-ka xisbiga mucaaradka ee waddani ayaa shalay hakiye isu soo bixii ay ku baaqeen taageerayaashooda in ay qabtaan kadib markii ay xubno ergaah iskoos ku soo xilqaamay ay dhexdhexaadin ka dhex bilaabeen xisbiga waddani iyo xukuumadda uu hoggaamiya muuse biixi xubnahan ayaa isku dayayaa in xal laga gaaro xiisaddii maalmahanba ka taagnayd somalilan ee ka dhalatay dibadbaxa ay qabanqaabinayaan hoggaanka xisbiga waddani iyo diidmada xukuumadda taasi oo sababtay in xubno ka tirsan xisbiga xabsiga loo taxaabo isku dhacyo badanna ay dhacaan oo ay ka dhacaan magaalooyin ka mid a somalilan xiisadaasi oo somalilan ka taagnayd 48 saac ee ugu dambeysay ayaa waxaa ku baxay waxgarad iyo siyaasiyiin kuwaasi oo kulamo xaal raadin ah ka bilaabay magaalada hargeysa xubno uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee somalilan ayaa kulan ay la yeesheen shalay guddoomiyaha xisbiga waddani
عبد الرحمن عرو iyo مسؤولين كان او كاترسان حزبigaasi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa xubnahaasi ka qayb galay kulanka ayaa waxa ay si wada jir ah u cambaareeyeen xariga xukuumadda Muuse Biixi ay kula kacday xubna ka tirsan xisbiga Wadani taasi oo dab ku sii shiday xiisadii taagnayd waxana dhinacyada isku yimid si wada jir ay u sheegeen in ay xukuumadu hayso wada khal calaasiin xal laha oo sal horto waa hor odii sheegay qadiyadan komishanka ka taagan arin xuseysan maaha labada xisbiga ee mucaaradka waa arin qaran oo u baahan in qaran koodan arko oo daafacaan sharciga ba hoos meeshaan aan daafacayna marka waa tan si fiican ugu noo socotay waxa sheeydaanku naga soo dhex galay shalayto sheeydaanku horta naarina subhanallah sheeydaanki waanu tagnay meeshaleyto waxaanu tagnay aniga iyo odayaasha anigu maamadii hadda waxaan qaadanay magaana si odaynimada si xusbi halkaan yar dhignay ee wasiirka daaqay waa u tagnay aniga iyo odayaasha madaxweynayaashii hore iyo odada ka socota akademiyada boorka akademiyada iyo akademiyada ba maanta waa agsoo macaway ugu jira civil society-gi wakaan warna socda waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka inshaalla mudaharaad maahe de isku soo baxa oo sharci u siinayo haddaa la qoonsaday xafiisada isku kaalay dowladda ay soo dirayso cidiyaha xidhay ee ka tirsanaa xusbiga marka wadani waan ka helay 10 saac aan la ballanay madashiino aad u mahadsanto way ergeyga ku yimaadeen waynaga ogaaday ergadii haddana waxaan ku socdaa wasiirka arrimaha dibadda ee gudaha isna insha Allah naga ogolaan doona ergada madaxweynaha jiniya jawan isku tegi doona insha Allah ta'ala insa wal jin waa isku tegina insha Allah ta'ala wuxuu daradana u dhigay inaanu erga marka erga haa baan ugu tagnay xusbiga inuu arintan raaliga u sameeyay inaan dib noogu dhiga marka waxa socota dialogue iyo diplomacy ba socota ayna marka ha dhowtana aan tala midaysan yeelano waxa weyn wada qusaysaa in soo wajinay waxa isku tagin waxa ku yiri waxaan adagsanna insha Allah ta'ala burhaantan ku ciina insha Allah horta waa sharciga sharciga sheegaya ee maanta noo yeereen guurtidu waxaan dib noogu dhiga wadamiga jawi kudisi maadaama jiro dabku wax ku soo wasiyo kulan saarinto ma insha Allah ma kan arinta dhamayno ayana guurtina insha Allah ta'ala ayaa wixii talaan hayno ayaana seenna magaca waxa weeye dadkeena waxaan nabad ku seexdaa burca weyn wanaagsan tahay alxamdulillah rabbil caalamiin boorna way fiican tahay bedel way fiican tahay Hargeysna waa tii amarka la siiyay ilaahay wada joojiyay marka arrimuhu waxay ku soo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeed nabadeedan ilaashanayna nabadeedan ilaashanayna wixii ayna qusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaali wada jirtay waxa si ay noohan sacadad in xalina dan wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal oo si degdeg ah ku horgeeyay shalay golaha wakiilada miisaaniyadda 2020ka ee dad badan ay su'aalaha ka keeneen korkoodana aad u dhaafay xad aan suuragal ahayn ayaa shaaca ka qaaday in koror miisaaniyadda uu ka yimid kordhinta mushaaraadka wasiiradaha iyo xilibanada oo la kordhiyay warbaahinada ayaa ogaaday in wax kordhin ah aan lagu sameynin adeegyada bulshada ee aasaasiga balse uu wasiirku maaliyaddu shaaciyay in ay ka filayaan beesha caalamku in ay wax ka qabato ama lagu qabto deeqaha caalamiga wasiir kasta oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Dani wuxuu bisha Janaayo wixii ka dambeeya mushaar ahaan u qaadan doonaa $3,000 halka xilibaan kasta oo ka mid ah golaha wakiiladuna uu heli doono mishaar dhan $2,500 waxaana kordhinta mishaaraadkan ay noqonaysaa tii ugu badnayd ee ka dhacda abid Puntland kordhintan oo kale waxay dhacday xilligii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Farole oo xilligaasi oo wasiiradaha mishaar ahaan la gaarsiiyey lacagaha ay qaadanayeen $1,000 waxaana mar kale la saddex jibaaray mushaar kordhinta golayaashan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa amar ku bixiyey inta ka dhiman bisha Diseembar ee sanadkan in looga baxo dhulka kooxaha ciyaaraha ee minishiibiyada
shalay ayuu booqday garoonka mineshiibiyada ee magaalada muqdisho halkaasi oo qayb ka mid a ay degan yihiin dad shacab a isagoo sheegay in marnaba aanan la ogolaanaynin in dhulka danta guud la iska deganaado yacni meelo dad u dhisan oo kooxdu ay lahayd oo uu ka mid yahay garoonkii basket boolka waa la ii sheegay waxa kale oo la ii sheegay baarkii minishibi miya ayaa la ii sheegay meelahaas waxaan u qabanaynaa dadka degan annagoo uga mahadcelinay inay nagama haysana way noo haayeene maanta maadaama aan nimid oo aan soo kabanay inay nagu soo wareeji doonaan ayaan rajaynaynaa haddii alla idmo ilaa bisha hadda dhalanaysa december kowdeeda markaa kulay meediha ayay keli doonaan akhbaarta ma rabno inaan waxayna isu abqabsanee mar hadday aan milkiyad nala sheeganayn inayan nagu daahin waa rajaynaynaa waxaa kaloo rajaynaynaa inaysan naga haysan ay noo haayeen dhallinyarada in garoonkii kooxda muqdisho ay dib u soo noqoto oo gacanta kooxda ay kusoo noqoto dhallinyarada ka shaqeeyey maamulka ligii kama shaqeeyen waa garan karnaa guud ahaan daawadayaal warbixinada aad ka daawanayseen boggeena youtube-ka ee xogaha wararka waa naga intaas fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saartid boggeena youtube-ka gambaleelkana aad sii furato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelinno aad halkan oga daawataan.